بسم الله الرحمن الرحيم ولي وحنا كو غودا جيرنا عروده ورشدها اي مغالده هرغيسا امينكا وحانو فادينا يحيى بكري غوبتا اي كو سو بندغتي وخ سو ساركيدا دينعيغا وحا فاديا عبد الناصر او اه مسؤولينتا يحيى بكري او روانتي اه شركه ادو عصريا سو بندغتي وخيابا ليابله وحا قرب يا دركسان product production adarkaysan ee buskud le hadii ay beedan kale yahay nooc wal oo sweet ama macmacaan ah ayeen waxa lagu sameeyay warshada Yahya Bakri hadaba waxaan nasib yeelanay inaan la kulano mid ka mid ah saraakiisha ee warshada Yahya Bakri ee Cabdi Nasir markii hore ku soo dhawayay Real TV wanday way walaalay wad maatintii dhamaantiin ba maanta waxa aad fursad u heshaan inaad wax soo saarkina ku soo bandhigtaan carwadan maxaa soo bandhigteen halkan u yaalay waxaan soo bandhignay alaabaha kala duwan ee halkan ku yaala oo dhan taas oo wadanka gudiisa ku sameeyney dhamaan waxaan halkan soo bandhignay wixii aan wadanka gudiisa ku sameeyney anagoo fikir iyo murq iyo maalba gelinay waxaan warshadan u abuurnay dhan yar taariikhda ka warramo waxa la aasaasay warshadan sanadii 2011 ka la aasaasay taas oo aan fahanay baahida wadanka taala in wax soo saarka wadanka kor u qaadno marka waxaan soo saarnaa alaabaha kan kala duwan taas oo lixda gobol ee Soomaaliland iyo degmooyinka qaar ka mid ah aan gaarsino waxaan soo saarnay waxa ay tahay halka yaalo dhan dhamaantood kala duwan waa ay tahay kala duwan waa ka greenada halka ku jira koobkeega ingiriiska dhamaan sample halka uu yaalo dhan baan soo saarnaa waxaan u kafeynaa dhamaan wax soo saar waxaan kafeynaa lixda gobol ee waaweyn ee Soomaaliland anaga production keega ku control quality-gis iyo tayadiisa iyo badqabkiisa si fiican u hubino oo aan isticmaalo marka maxay grams iyo cars iyo habka casriga ee industry-ga adduunku u isticmaalaan oo isticmaala marka anagu marka wax soo saarka wadanka 100% waxaanu ka qayb qaadanaa maxay in aad baan uga qayb qaadanaa shaqaale kala duwan baa meesha ka shaqeeya hablale inamale dad kale ajnabiyaleede taasoo maxay dhalinyarta Soomaaliland oo abuurtay shaqo fiican iyo wadanka dhex galo dadka farsamo yaqaanada ah ee alaabtan iyo production ka quruxda badan soo saara dhamaantood marheer Soomaaliland ba madada jinnabiyo dibadda ka keenteen ba farsamadan waa tii u sarreysay adduunka laga isticmaalayay yaa yihiin dadka soo saara ee sameeya dadka soo saare sameeya waxay yihiin waxay u badan yihiin dad Soomaaliland ay u badan yihiin 100% iyo dad ajnabiyo oo la shaqeeyaan waana farsamooyin kala duwan waxa jira farsamooyinka qaar ayna dadka Soomaaliland ku aanu wali gaarin laakiin dadka dibadda ka yimid iyo carabto kale Suuriyo kale dadka iyo Yemenido kale dadkaas oo kale ay nala shaqeeyaan iyaguna technician bay iyaguna ku yihiin marka iyaguna maxay si toobareen dhalinyartii Soomaaliland ee nala shaqeeyaan iyaguna toobarka si siiyeen iyaguna production ka imi kala mid waxay soo saaraan kuwaas way soo saaraan warshadiinan soo saarta alaabtan ajaayibka ee dabadeena taala halkan ku soo bandhigteen maanta waxaa jira 2011 waa la sameeyay xarunteedu ma Hargeysa mise dibadaha kale dibadaha ku taala waxay ku taala xarunteedu in caasimadda Hargeysa ku taala degmada Ibraahim Koodur bay ku taala degmada Ibraahim Koodur bay ku taala waa xarunteedu guud weyn taasi marka waxaan branchiska insha Allah hadii la branch baan furi doonaa gobolada Garissa doonaa laakiin dhilifrigeeyay kuma gobolada Tagaymka oo gawaaridayda ayaa u kala baxa gobolada Garissa marka marka insha Allah ganacsatada kale ee reer Soomaaliland ee gobolada ku iibiya meheradaha noocina kala ku haysta ayaa idinku wax soo saarkiina u gudbisaan iyaga si iibiya misaasa iyana halkan inta nuga dhilifir gareyno oo halkan riin uga qaadno alaabta kala duwan oo gowerdeedu geeyaan ayay iyaguna maxay inta qayb inta qaataan meheradahooda iyaguna si tafaariiqayaan ku iibiyaan gobolada ta markaynu kasoo gudubno Cabdinaasir waxa tiri shaqo abuur baan sameeyney oo shaqooyin baan dhalinyarada iyo muwaadiniinta u sameeyney shaqada aa abuurteen ee aa sameeyeen dadka ka hawlgalay ee ilaahay imanka u shaqeeya ee noloshooda ku tiirsan tahay warshadani waa imisa hablaha hadanka aga qaybta hablaha hadanka horeeyo jindirka hadanka horeeyo hablaha waxa ka shaqeeya 12 hablood baa ka shaqeeya oo kala duwan qayb marketinga qayb production ka qayb inaan alaab misalan qayb xisaabaadka finance ka inama ragga waxa ka shaqeeya kontan inaan baa ka shaqeeyo oo kala duwan oo isku jira marka maxay qaybti production-ka qaybti marketing-ka qaybti sales-ka qaybti technician-ka isku jira marka guud ahaan dad 67 gaari ayaa shaqo gelisay oo shaqo u abuurteen oo ka shaqeeya halkan ha 77 qof oo Soomaaliland jooga ayaa ka shaqeeya warshada ka howlgala waxaad iga warantaa fikirka iyo aasaaska warshadani
markii hore ma dad qurbaha ka yimi oo reer Soomaaliland oo dibadda wax ku soo bartay ba keenay ma muwaadiniin dalka joogtay ba intay fikireen fikirkan iyo hal abuurkan la yimi bal fikirkaasi halka uu ka yimi iyo cid bilowday fikirka waxa keenay milkiilaha shirkada iskale Yaxye Baker ayaa abuuray kadib markii cid baaris badan sameeyay research badan sameeyay ayuu ogaaday segmentkani inuu ka maqan yahay jamhuuriyadda Soomaaliland marka isaga abuuray fikirkaasi iskale isagaana hintisay marka sidaasi warshadan ku abuurtay baahidi loogu talagalay wadankana ay dabooshay in alaabadkan soo saarna waxay u badan yihiin alaabad kala duwan buubayeen waxa jira alaab loogu talagalay dadka macaan kale iyo dhiker kale oo amba diabetes-ka iyo hypertension-ka labadaba waan ka qayb qaadanahay alaabteen waxa jira buskudo iyo macmacaano aan ugu talagashay diet ah oo dadka diabetic ee cudurka macaanka la nool ah u sameeyeen ba kamida bal hada ku ahadaadna tusto maxaa kamida dad soo qabta qaar kamida English cake baa laakin amba British cake baa laa isagana waxa lagu talagalay dadka macaan kale waaweyn marka waxa isticmaala alaabadkan in quantum-ka ku sheegay dadka 60 wixii ka weyn baa isticmaala inta badan waa qof kasta oo laakin la nool xanuunka macaan ku isticmaali kara isticmaali kara isticmaali kara boqolkiiba aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaanu iminka ku suganahay oo aanu soo gabagabeynay wareysiga aanu la yeelanay mas-uuliyiinta shirkadda Yaxye Baker aad iyo aad baad u mahadsantahay Yaxye bal waxaan jecelahay iminka inaanu dhadhamino aanu dhadhamino bal nooc kamid ah wax soo saarka shirkaddan kan maxaa la yiraahdaa Yaxye isagu ma kii diabetic-ga loogu talagalay ba bisu waa isagu meel waa kii loogu talagalay dadka oo dhami cuni kariya dhalinyarta hadda kan aan dhaminayna imankana waa very good Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay application-ka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.